بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يالكوسو دوادا برامج كان دوني دي دلسان واتك دعوان دونتان تيفيغ دلسان حرون تيسا دهي مغالا دا مغدشو مالي والبايو برامج كان تيفيغ دلسان وكبحي دوانا مركا لغا ريبو مالي تجمعا واربحينا دا اتكو دعوان دونتان وحاكمي دا دات كعاريسان انو او جگادا غرصوري او كن نغضا محكمة سري دلكم بريكاكا ayaa waxay dibad baxay arintaas iyo soo jeedaan ay ka digeen aqalka sanadka Mareykanka ee magaalada Washington sidoo kale warbixinada ku daawan doontaan barnaamijkeena dunida dalsan waxa kamida laba qof oo mid haweeni ay tahay ayaa ku dhintay magaalada ay ku badan yihiin warshadaha iyo dhulalka Falastiiniinta iyo yuhuuddu waxay ku qoysato kadib markii kooxaha Falastiiniina rasaasi guuyeen dadkaasi sidoo kale warbixinada ku daawan doontaan barnaamijkeena dunida dalsana saaxiibayaal waxa kamida dowladda Shiinaha ilaa haatan aysan ka hadlin waydii lagu waayay magaalada Hong Kong ee dalka Shiinaha madaxii booliska caalamiga ah Interpol dowladda Hushka iyo waliba India ayaa waxay kala saxiixdeen kala iibsiga gantaalada ridada dhexe sidoo kale warbixinada ku daawan doontaan barnaamijkeena waxa kamida oo dunida iyo dalsan dowladda Bosnia ayaa maanta waxa ay sheegtay in shacabka ku dhaqan dalkaasi ay maanta ay u dareereen codbixin ay doonayaan in lagu soo doorto baarlamaanka dalkaasi iyo waliba kan golaha deegaanka dalka Bosnia sidoo kale warbixinada daawadayaal barnaamijkeena dunida iyo dalsan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararka aanu ka helayno qaar ka mid ah mararka aanu ka helayno dalka Turkiga ayaa sheegaya in dowladda dalka Saudi Arabia ay diiday in gudaha loo galo mas-uuliyadda ay ku leedahay dalkaasi kadib markii mid ka mid ah wariyaasha u shaqeeya jarida Washington Post laguna magacaabi jiray Jamal lagu waayay mas-uuliyadda gudaheeda Turkiga ayaa sheegay in dalkaasi lagu dilay mas-uuliyadda dhexdeeda adawadeel barnaamijkeena maxamuud maxamuud geedi ayaa soo saaray anigoo maxamed abdi geedi shiina wada la socodsiinaya qaar ka mid ah saxaabta tv ga dalsan way gala qayb galaysa ku soo dhawaada barnaamijkeena dunida dalsan oo horreyntii waxaan ku bilaabayaa mid ka mid ah kaalimaha suugaanta ay ku wada looqayaan labada fannaan farxi fiska iyo waliba kin khaalid
marina balankeynay abaqine marri ana bidixda jooge ina ku bal marina balankeynay abaqine marri ana bidixda jooge badmanaay baxda ay burato baaxad mooye balaarise badmanaay baxda ay burato baaxad mooye balaarise basarninkii uu lahaa booge adna burhaanta la soo baxee basarninkii uu lahaa booge adna burhaanta la soo baxee waa u bislaade an waa u bislaade badbaadagaadi waagaag daawadayaal inta aynu ku dhaafno heestii ay si wada jirka ugu luuqeynayaan fallaaniinta kale ah farxifiiska ay weliba King Khalid waxay daafur u ahayd barnaamijkeena dunida iyo dalsan aan ku hormaro magaalada Istanbul ee dalka Turkigana wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dowladda Sacuudiga gabi ahaanba ay diideen gudaha loo galo qunsuliyadda ay ku leedahay dalka Turkiga gaar ahaan magaalada Istanbul
وركانو كهلين قبطة سيو حيشيغيان إن الدولد واي دي دي كدي مركي أيدين لوسو جي دي هايد إن كدن بيسي ديلكي وريا جمال وشاقين جري جري ريد لغو مقعب واشيطن بوسط مركان معارض كوها بغرطوية دالك سعودي عربيا سفيركا وفريا دالك تركيا بغرطوية سعودي عربيا يا وحا وشاقي إن يوغو آني وحشاقا كولهين جري ديلكي وليبا ديلك اللوغ يستي وريا جمال لكن دولد تركيا يا وحيكو أدكيسان إيسا إن ديلك وريا جمال يكدن بيسي بغرطوية سعودي عربيا بوليسكا تركيا يا ميساني لدلي وري جمال خشاجي وآخرا معارض كوها دولد سعودية وحور وحكو قرو جري جريدة واشنطن بوسي كسو بحث دلك مرايكا كا وحان لواي جمال ساعدو كدي مركي وقلي بوسيليد سعودية وكل هي دركا تركيا ماليت سلاسة اينا صور دافني بوليسكا يا شاقين فوليين ديلكا كوحكا كوبانشاني تبرع كوها سو كسو بحي قوسيليد سلاماني تاسا سيدا لغسو حيتي وكالاد وراركي اي بي وريسال سارور كسعفيتان حدود لهنا يا لو شيغي هدي ورن نقدو ديلكا وري جمال قساجيو وارغا خيارين ان لو دول قاده كيرين اي كسور جيدا هشي سيدي عالميغا كو سابسر دقنغليت اي ولي باباي قبكا صحفيين تا عالميغا دقنلكا دخل سوغاها سعوديغا محمد بن سلمان ايا اسكا فوغيه ارنكاسي وحانو شيغي انو غلان دونين تركيغا اني غودها او غشو قونسليتا سعوديغا اي كولهين مجالدة إسطنبول هدلك تركيا قسلك السعودية أوفر هدلك سي محمد العتيبي يا بابذا أوفري وكالدة ورك رويترز سيو باران وحوش جين كول ولسيهين مغناشة جمال القساجي أو عينك قيب قادن دوران سيدي لوغان لها هلك وقدم بوري جمال سيدو كلا قسلك يا وحو كسور جستي أنا شرقول كدرين وحو كتل مامي هذين عن عدين لهين وياها بونتاين لكينو sababa dilka si loogu eedeenayo dawladda Saudi Arabia dilka wariye Jamal mid ka mid ah amirada dalkaasi oo lagu magacaabo Amir Khalid bin Farhan Al Saud oo asigoo ah nin mucaarad isla markaana ka soo horjeeda boqortooyada dalka Saudi Arabia kuna sugan dalka Ingiriiska ayaa waxa uu ka hadlay arinta ku saabsan dilka loo maleeyay wariye Jamal wariye Jamal ayaa la yahay la yahay balse dawladda Turkiga waxa ay sheegtay in arrimahan oo ay baarayaan arimaha isla soo taray ee dilka ku saabsan wariyahan mucaaradka ku ah dawladda Saudi Arabia isla markaana wax ku qoraa jariirada Washington Post ee ka soo baxay dalka Mareykanka ayaa hadalaynta ugu badan saxaafadda caalamka ay hayso kadib markii ninkan uu galay qunsuliyadda Saudi Arabia oo ku leeyahay dalka Turkiga maalintii salaasadii ilaa haatan lama oga sababaha dhabta ah ee ka dambeysay dilka wariye Jamal balse wararka qaar ayaa sheegaya in la jirdilay kadibna jirdilkaasi uu dhintay wariye Jamal Saqaji oo ah qoraa mucaarad ku ah dawladda Saudi Arabia. wuxuu waxa naga daawanaysan daawadayaal TV ga dalsan xaruntiisa dhahay magaalada Muqdisho barnaamijkuna waa dunida iyo dalsan maanta waxaa loo dureerayaa doorashooyinkii baarlamaaniga federaalka ay waliba kan deegaanka dalka Bosnia iyadoo in ka badan 3 milyan oo qofoodna ayagu ay maanta u dareereen goobaha codbixinta balse aan kaga hormaro urbixin umurtaasi ka gadisanaya dowladaha ruushka iyo hindiya ayaa waxay heshiis dhinaca gantaalada ridada dhexe ay ku kala saxeydeen caasimada dalka hindiya ee Mumbai wariyeena Muqtar Cabdi Aadan ayaa warbixinta muurtaani inoo eegaya gabar u dhalatay dalka Masar ayaa dhigtay rikoor cusub kaas oo ay ku gashay buuga lagu keydiyo waxyaabaha la yaabka leh dunida ee Guinness Raima Ashraf ayaa sameysay qoysitaankii u dheeraa ee ebed haweeney ay sameyso dunida ayaana loo diiwaangeliyay 55 saacadood ay ku dhex jirtay biyaha dhexdood warbaahinta ka soo baxday dalka Masar ayaa shaaca ka qaaday in Raima Ashraf ay tahay da'deedu 14 jir ayna sameysay rekordkan waxayna ka qaaday gabar u dhalatay dalka Australia taas oo sameysay qoysitaan qaatay 52 saacadood
كهر انتا ايسان جبين قبدان رين ريما وحانا لسعودي قوسيال مساريه يدو او سفر كيدا كسو بلوضي قول كساقارا سوبح دي اربعة وحيناكو جرتي بيها بدعس إلا يو قلبتي جمعيه لسو دافي وهاجاك دا وضيال إمي كانا وحان وسي قدو غلينا ما غليكي دنباي شالي دالكا مريكاكا وحا كونتوني سدح سنتر أيو عوديين هند برايد كنوكوف ونغضو نين كمي دا رقا إيوغو غرسورياشا كاه محكمة دا سري دالكا مريكاكا ديبت بحيال أرين تاسي كعريسن أيا وحا أي ربشضاي كاديين مقالة دا واشيتون غارهان أفافكا هوري أيو aqalka sare ee sanadka dalka Mareykanka uu leeyahay iyagu arintaas ka biyadiidan waa kan mar labaad warbixinta umurtaasi wariyeyeen Muqtar Cabdiadan oo inoo soo gudbiya The sergeant at arms will restore order in the gallery Shut it down shut it down shut it down We believe survivors. Dadkan ayaa waxa ay dibad bax ka dhigeen xarunta golaha sanadka Mareykanka. wili waxaan naga daawanaysan TV-ga dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho barnaamijkuna waa barnaamijkii dalsan ee dunida aynu ku yarana sano mid ka mid ah kaalimaha suugaanta ay ku wada looqeyaan fanaaniinta sida aadka looga jecel yahay gudaha dalka ay waliba dibadiisa waxaan aad ugu mahadcelinayaa inuu heestan inoo soo xulay wariyeena Xasan Laki waa tan ay heestii u soo dhawaada Mom!
waagaag daawadayaal guud ahaan inta ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkeena dunida ee dalsan anigoo maxamed cabdigeedi shiine idinla socodsiinayay farsamadu waa saaxiibkii cali xagga kaamiraduna waa injineer yaxay dhammaanteen isku duuban sida ayaan nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu